isaaqsan iyo barro oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka westland oo ka arrimaya qaybo ka tirsan gobollada hiiraan iyo bakool ee soomaaliya ayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal waxa uu ku soo bandhigay degmada firdhibaax ee gobolka hiiraan isaaqsan iyo madaxweynaha maamulka westland ayaa sheegay in ciidamadan iyo weliba sidoo kale gaadiidkan dagaal ay yihiin kuwo loo diyaariyey howlgal ka dhan xarakada al-shabaab qaybo ka tirsan gobollada bakool iyo hiiraan ee soomaaliya waxaana sidoo kale uu halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ugu jeediyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa kuwaas uu sheegay inay isku diyaariyaan duulaan ka dhan xarakada al-shabaab isagoona geesta kale sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa deegaanka ah oo iskood isku abaabulo islamarkaana aysan jirin wax taageera oo ay ka haystaan dowladda soomaaliya waxayna diyaar u yihiin sida uu sheegay isaaq sanay barre madaxweynaha maamulka westland in ay ka go'an tahay ciidamada sidii al-shabaab ay kaga saari lahaayeen qaybo ka tirsan gobollada bay iyo bakool iyo weliba sidoo kale hiiraan ee soomaaliya waxaan ka codsanayaa maamulka westland state waxa waaye afarta sano uu shaqaynaa ee waxa waaye dowlad soomaaliyeed gacan kama helin dowlad kalena gacan kama helin waa dad ayaga isku tashtay aayahooda ka tashtay naftooda iyo maalkooda waxa waaye isku difaacanaanay lix boqol oo kilomitro isku wareeg ayaa waxa waaye maamulkaas uu ka taliyaa hiiraan ilaa ceel bardo ilaa xudur waa lix boqol oo kilomitr oo isku wareega deegaankaas nabadgelyo waayo in waxa waaye reer westland inay u istaagayiin war muu istaagaynaa muu istaagaynaa dhinaca kale taliyaha ciidanka westland iido cabdulaahi colaad oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin duulaankaas uu shaaciyey madaxweynaha maamulka westland ayna bilaabi doonaan maalmaha inagu soo aadan howlgalka dhana xarakada al-shabaab sida uu sheegay halgan badan ayaa laga maray irmo badan baa ku agoontoogay dad badan baa ku hanti beelay xoraynta waddanka ilaahay baa mahad iskale guul wanaagsan iyo go'aankii lalahaay waa laga gaaray ambaqaadka laga ambaqaaday hal qows bas ah oo degan meesha la yidhaha salku dhoobleh iyo bowdada beledweyne inta ka dhexaysa ayaa shabaab la dagaali kara dhammaan soomaalida iska dhaafay adoomweynaha sidoo kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada firlibaax ee gobolka hiiraan maxamed salaad sheekh xasan iyo weliba qaar kaloo ka mid ah bulshada deegaankaas ayaa soo dhoweeyey howlgalka ka dhanka al-shabaab ee ay bilaabeen ciidanka westland bacdisalaam waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha maamulka westland isaaq sanay barre waxaan soo dhoweynayaa maamulka la magacaabay anigoo ah guddoomiyihii ururka dhallinyarada degmada firlibaax maxamed salaad sheekh xasan cabdinuur maxamed cabdinuur maxamed regeenkiisa xasan axmed yuusuf hogaaminta maxamuud islaam buure guddoomiyaha guddiga guddoomiyaha amniga dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka westland isaaq sanay barre ayaa magacaabay maamul cusub uu sheegay in loo yeelay degmada firlibaax ee gobolka hiiraan cabdi nuur maxamed waa guddoomiyaha degmada firlibaax guddoomiye ku-xigeenka xasan axmed yuusuf xogeeyaha degmada firlibaax maxamuud islaaw guure hogaanka nabadgelyada maxamed aadan ibraahim salaad sheekh xasan waa guddoomiyaha guddiga assalaamu calaykum cabdishakuur maxamed xasan saab tv muqdisho.